iyadoo daayir ayay dunida ka tagtay waxana ay ahay fanaanad hooyga fanka ku dhalatay oo codkeeda aad loo wada jecel yahay allah uu naxariistay asma saban ayaa maanta lagu aasay magaalada hargeysa ee caasimada somaliland iyadoo isla habeenimadii xalay ahayd halkaasii ku geeriyootay sababta geerideeda ayaan waxana ka soo baxayay saacadihii u dambeeyay warar isdhaafsan asma saban ayaa ahayd da'da 32-ka u dhaxaysa fanaanad daayar oo ka tirsan xidigaha geeska 2016-kii ayaana ay kooxdaasi si rasmi ah ugu biirtay oo markaasi deegaamada soomaalida uu ahaa hormoodka fanka xilligaasina waxaa kooxdan ka mid noqon jiray qof hiba gaar a leh oo ay iyaga laftooda u baahan yihiin allah u naxariistay asma ayaa suugaanta nooca dambe caan ku noqotay iyadoo ay dad badan oo dhallinyarada haatan ka midi ku taxnaayeen fankeeda muddadaas 8 sannadood ah ee ay ku jirtay taariikhda nolosheeda ayaa iska kooban waxay ku dhalatay magaalada hargeysa iyadoo isla halkaasina ku soo barbaartay oo ka hana qaad waa soo reeraysay ubadna way ka tagtay sida ilo wareedyo hoose noo xaqiijiyay aaskeeda ayaa waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey bahdii ay fanwadaagta ahaayeen iyadoo lagu aasay magaalada hargeysa ee caasimada somaliland dhammaanba fanaaniinta iyo abwaaniinta kasoo qayb galay aaska allah uu naxariistay asma saban ayaa waxa ay sheegeen in ay iskeed u dhimatay oo aanay jirin warar si weyn habeenimadii xalay ahayd iyo maanta gelinkii hore u haystay baraha bulshada kuwaasi oo sheegayay inay isdishay inkasta oo ay jiraan sababo badan oo madmadow uu ku jiro oo ku gadaaman dhimashada aan la filayn ee fanaanada asma saban hase yeeshee faamiligeeda ayaa sida ilo wareedyo hoose xuquuqaal u sheegeen diiday in wax baarisa lagu sameeyo iyo dabagal ah dhimashada inantooda iyaga oo sheegay inay si dhaqso badan u geeriyootay wax faahfaahina oo dheeraadana aanay lahayn dhacdadaasi hase yeeshee sida caadada ah qofku marka uu mowtal qafli dilo ayaa waxaa la mariyaa dhakhtarka iyada oo la ogaado sababta keentay dhimashadiisa amase ka dambaysa iyadoo dadka muslimka ahi ay malakulmoodka iyo maqaadiirtaba aaminsan yihiin haddana eheladiisu qofka waxa ay qanac fara badan helaan marka ay ogaadaan sida ay wax u dhaceen sababta si dhimashada fanaanada tan hoos loogu dhigay oo aan wax baarisa loogu samayn ayaa dad badani ay ka shakisan yihiin sida oo kale su-aale iska weydiinaya inkasta oo aanay faamiligeedu hadlin fanaaniinta iyo bahdii ay la ahayd shaqa wadaagta ayaa waxa ay isugu markhaati fureen in dar alle ay u dhimatay allah u naxariistee fanaanadii da'da yarayd ee asma saban.